darar kale oo muwaadiniinta caasimada iyo madaxda qarankooda oo wada jira hum muujinayaan qiimaha ay ugu fadhiyaan ayaamaha ay sida gaarka ah uga ishaarteen maalmaha soo maray sooyaalka taariikhdooda ayna ka mid tahay maalintan weyn ee 1 luuliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ubax dhigay taalada dhagax tuur oo astaan u ah mid ka mid ah halganadii lagu soo dhiciyay dheefta xornimo ee aan maanta haysano si loo maamuuso halyeeyadii nafta u huray hanashada guushaasi ubax dhigga kadib madaxweyne farmaajo waxa uu booqday xarunta madxafka qaranka oo ah goobta lagu kaydiyo dhaqanka suugaanta iyo taariikhda ummadda halkaasi oo maanta madaxweynuhu si rasmi ah xariga uga jaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sidoo kale xarunta wacyigelinta dadweynaha ee national theater uga qayb galay munaasabad lagu weyneynayay xornimadii gobollada koonfureed iyo midowgii gobolladii waqooyi iyo koonfur ee dalka waxaana munaasabaddan madaxweynaha kala qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha guddiga maamuuska maalmaha xorriyadda wasiir maxamed cabdi xayir maareeye xubno ka tirsan golaha wasiirada guddoomiyaha gobolka banaadir taliyaasha ciidamada qalabka sida waayajoog iyo qaybaha bulshada soomaaliyeed madaxweyne farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabaddan ayaa ka hadlay halgankii loo soo galay xornimada muhiimadda ay leedahay xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda guulaha dowladdu ka gaartay dhinacyada ammaanka dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka allah mahadleh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan annagoo caafimaad qabna aan uga soo qayb galno 6 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay koonfur xornimadeeda ka qaadatay gumaysiga talyaaniga ayna la midowday walaalahood waqooyi oo iyagana ka xoroobay gumaysiga ingiriiska waxaa la soo maray halgan dheer lagu raadinayo xorriyadda dad badan baa ku dhintay dad badan xoolahoodii ku waayeen dad badan xabsi u galeen dad badan waa u dhibtoodeen intii dhimatay aanu duceyno dib u dhiska goobaha danta guud gaar ahaana garoonka ciyaaraha ee muqdisho stadium oo uu shalay madaxweynuhu xariga ka jara ayuu ku tilmaamay astaan muujinaysa sida ummadda oo isku tashataa u dhisan karto dalkooda goobtaas waxaan bilownay in aan ay noqoto goob cayaar oo dadku ay ku tamaashleeyaan ay ku cayaaraan markii aan nimid oo nala doortay 2017-kii waxaan ka galnay shaqo aad iyo aad u badan inkastoo ciidamada amisoo meesha fadhiyay ay ka waardiyeenayeen ama ay ka difaacayeen dowladnimada waxaan markii dambe ku heshiinay oo isku qancinay in meeshaas ay noqoto goobtii shacabka soomaaliyeed ku kafaaxi lahaayeen laguna cayaari lahaa kubadda cagta iyo olombigaba macnaheedu waxa weeye inaan barannay waxa qabiilku taro qabyaaladuna tarto qabyaaladu waxa weeye gurigaagii dumisaa ma dhisto waa astaamaha aan ka cabiran karno waxa ay leedahay qabiil iyo xarbu ahal ay leedahay la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ayuu madaxweyne farmaajo sheegay inuu marayo heerkii u dambeeyey ee looga sifayn lahaa dalka oo dhan qolooyinka nabadiidka ah oo maalin walba ka shaqaynaya inay naf gooyaan oo ay dhiig daadiyaan oo dhaqaalaha burburiyaan oo hantideena burburiyaan inaan kulligan ka wada hortagno maxaa yeelay waa cadow dibadda nalooga soo diray loo soo diray nolosha inay kuu diidaan ma aha dowladda keliya waxay la dagaalayaan waxay la dagaalayaan shacabka soomaaliyeed waan idinkaga mahadcelinayaa 3 sano iyo barkii inaad dagaalka qayb ka ahaydeen in shabaab la arkay waxay yihiin inay yihiin cadow shisheeye laakiin wiilasheenna xubnaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayuu madaxweyne farmaajo uga mahad celiyey ansixinta matalaadda gobolka banaadir ku yeelanaya aqalka sare isagoona sheegay inay ka jawaabeen rabitaanka shacabka ugu dambayn madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu shahaadooyin ay ku muteysteen kaalintii ay ka qaateen hirgelinta goobaha danta guud ee lagu dhisay barnaamijka isxilqaan guddoonsiiyey shakhsiyaadkii shirkadihii iyo hay-adihii dowladeed ee qaybta ka ahaa ololaha isxilqaan
tirsiga taariikhda gobonimadeenna ayaa 60 jir sanaya xilli dalku leeyahay muuqaal ka duwankii uu lahaa 30 sano ee la soo dhaafay nidaam dawladnimo oo ku dhisan isla xisaabtan ilaalinta amaanada shacabka iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa gudaha ka hana qaaday matalada siyaasadeed ee dibadduna waxa ay gaartay heer farxad geliya muwaadin kasta. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.